kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idiin lahaantiinba meel kasta aad dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Star xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijkeennii Arrin iyo Adduun oo toddobaadkan mowduucaanu ku soo qaadanaynaa uu noqonayo khatarta ay leeyihiin dawooyinka ay isticmaalaan bulshada kala duwan ee Soomaalida, gaar ahaana kuwa lagu iibiyo farmasiyada. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland ayaa ka xog waramay tirada farmasiyada Soomaaliland, gaar ahaana kuwa caasimadda, wuxuuna sheegay in wasaaraddu hadda sharci adag ka samaysay farmasiyada la iska furto. Waana kan isagoo ka hadlaya qorshaha wasaaraddooda. Marka la eego qeybta la yidhaahdo private sectorka amba farmasiyada dalka ka jira, waxay bixiyaan adeeg caafimaad. Adeeggaasi runtii wuxuu u baahan yahay tayogelin badan. Wasaaradda caafimaadkuna siyaasad bay u dejisay, taasoo aanu ka wada shaqeyno hay-adda quality controlka iyo hay-adda NHPC amba ururka xirfadlayaasha caafimaadka iyo qoliyaha kale ee la yidhaahdo National Drug Authority oo iyaguna runtii ka qayb qaata sidii ay u tayeyn lahaayeen dawada dalka soo gasha iyo habka loo maamulo. Runtii farmasiyada dalka ku yaala aad bay u badan yihiin private-ku, kuwaasi oo iminka Hargeysa kale tiro koobkii ugu dambeeyay nahayn 830 ayuu ahaa. Marka maxaad umaleynaysaa gobollada kalena? Runtii xaaladda dalka caafimaadka uu ku socdaa waxa weeyaan nidaamka dawladdu u dejisay siyaasadda, laakiin waxaa jiri jiray in farmasiyada la iska furto. Haddase wasaaradda caafimaadku laysan ayay bixinaysay muddo, laysanka ciddii la siiyey unbaa farmasi furan karaysay amba kaliini ka shaqaysiin karaysay. Sidaasaa nidaamku u shaqeeya, siyaasad baana u degan. Communicable disease oo dhan, hadday kansar noqoto, macaan noqoto, dhiikar noqoto, waxyaabahaasoo dhan waa dhibaatooyin soo kordhay. Waxaana runtii muhiima qofku inaanu daawo aan loo qorin iska isticmaalin, waa inuu tagaa goobta caafimaadka ugu dhow ee dhakhtar jooga ama qof health professional, xanaanooyinka cusbitaalada, kiliinikada dhakhaatiirtu fadhiyaan ee sharciga u haysta inay dadka daweeyaan, ayaanu dadweynaha ku dhiirigelinaynaa. Dadka leh kiliinikada amba goobaha adeega caafimaadka ee private-ka ana runtii waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay shaqadooda tayeeyaan, in ay kor u qaadaan, dadaalna geliyaan iyo junti ay geliyaan sidii dadkooda u daryeeli lahaayeen, ay uga fogeyn lahaayeen, ugana la talin lahaayeen inay iska cunaan dadku dawo, inay iska iibsadaan. Farmasiyada private-kii waxaa ku habboon inay ku dhaqmaan siyaasadda wasaaradda caafimaadka, inaanay dawo antibiyootiga cidna ka iibin ilaa dhakhtar u soo qoro oo warqadeedii sharcigeeda ay sitaan mooyaane la aqoonsan yahay. Qaar ka mid ah dadka iibiya dawooyinka farmasiyada ayaa ka hadlaya dhibaatada ay kala kulmaan aqoon darrada bulshada ka haysata dawooyinka iibsanayaan. Waana kuwan iyagoo sharaxaya qaabka ay dawooyinka uga iibiyaan dadka buka. Waxyaabaha sida leeg soo mara waxaa ka mid ah qofkaasi dawada qofka meega dawada dows bay leedahay dawadu, dowskaasaa qofka uu qaataa. Dowska haddii laga badiyo qofku waxay ku keenaysaa dhibaatooyin badan. Qofkii laakiin marsiinmaysid dawadani dhib bay kuu leedahay ama ma qaadi karaysid. Qofkii wuxuu aaminsan yahay psychological ahaan buu aaminsan yahay dawada markaa uu qaato inuu ku dawoobiyo. Qaar baa waxay sameeyaan wana intaasoo bilood buu iska isticmaalayaa dawayn dawadaasna. Wasaaradda caafimaadka kale waxaanu kula talin lahayn ama bulshadeena waxaanu kula talin lahayn taasoo ah in wacyigelin laga sameeyo bulshada dawooyinka iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin, iyo wasaaradda caafimaadkuna inay qorshe kasoo saarto farmasiyada kuwaasoo dawadii oo noqotay ganacsi, taasoo qofka aan la eegayn inuu prescription siito dhakhtar looga iibsanayo ganacsi ahaan, oo qofkii uu saahan oo kale bac buuxiyo qofka u buuxinayo dawadan khatarta ay leedahay antibiyotigu waxaa loogu talagalay qofka in 7-15 muddo go'aan oo qofkaas dawada xanuunka u qaadanayo, laakiin waxay gashay ganacsi bay gashay. Magaaladeena Hargeysa waxaa jira farmasiyo aad u badan. Waxaa jiri kara dad badan oo aan aqoon lahayn iibsiga iibinta dawooyinka, kuwaasi oo ku shaqeeya sidii dhakhtar ahaan oo kale. Waxay sameeyaan qofku wax alla wuxuu doonaya ay ka iibiyaan, waxay sameynayaan qofku dawo alla dawo doono ayuu la imanayaa, wuxuu la imanayaa gal, wuxuu la imanayaa magac, wuxuu la imanayaa isagoo aan garanayn wax alla wuxuu doonaya oo ku fiiqaya farta odhanayana waxaan u baahanahay dawada. Taasuna run ahaantii waa
haweeyaan waxyaabaha aan intiriska aan ku jirin inuu dhaqtarku ka yibiyo qofka dawo alla dawadu doonayo waayo dawooyinka sidan wada ognahay waxay leeyihiin wax la yidhaahdo side effects ama faa'iidada ay leeyihiin ka sokow marka laga yimaado in dawooyinkaasi ay leeyihiin side effects ama wax qofkii ay u keenaan wax faa'iido darra maadaama ay faa'iido darrada markuu dhaqtarku uu isu barbardhigo faa'iido darrada ay qofka u leeyihiin dawooyinkani iyo faa'iidada ay u leeyihiin dawadani markuu isu barbardhigo dhaqtarku wuxuu garan karaa qofkan dawadan inay anfacayso iyo inaan anfacayn markaas ayuu dhaqtarku u qoraya dawada laakiin qofku isagoon garanayn dhowskii qaadanayay ama xadiga lagu talagalay inuu isticmaalo dawada ayuu wuxuu sameynayaa qofki inuu ama dawo ka baawar iibsado ama dawo ka baawar yar uu iibsado taasi oon anfacayn qofkii dhibaato badan ku keenaysa bulshada waxaan ku suganahay hay'adda kontroolka ama tayada iyo dhowrista ee Soomaaliland ee gudoomiyaha ayaa imika halkan ku sugan ugu horeyn gudoomiyaha su'aashan ku weydiinaya waxa weeye bal waxaad xog bulshada ka siisaa ee dawooyinka dalka yimaada iyo qaabkaad u maareysan ama u kaantarooshaan waad ogsoon tihiin oo 99% waddanka waxa soo gala dibadda inooga yimaadaan waxyaabaha soo gala ee dibadda inooga yimaada waxyaabaha ugu mudan ama ugu muhiimsan in la baaro tayadooda la hubiyo ayay dawadu ka mid tahay run ahaantiina intii aan anigu muxuu ahaa xilkan ku magacownaa 4 bilood muhiimadda ugu weyn waxaan saaray dawada waayo dawadu waxa weeye waa shayga u baahan yahay qofku marka uu jilicsan yahay shaygaas u baahan yahay qofku marka uu jilicsan yahay inay noqoto shay tayo leh oo muxuu ahaa standard leh oo loogu talagalay shaqadii muxuu ahaa loogu talagalay inay qabato maadaama uu qofka jilicsan dawada tayadeeduna ay saameyn weyn ku leedahay waxaanu maanta danan aan kula hadlayaanu muxuu ahaa bilowne tababar loo sameeyay gudi ka soo shaqeysa heertayeedkii dawooyinka gudidaas heertayeedkii dawooyinka markay isla meel dhigaan waxa kale oo iyaguna barbar socda wasaaradda caafimaadka iyo in wasaaradda caafimaadkuna policy-gii ama siyaasadii dawooyinka wadanka ay muxuu ahaa noo soo gudbiyaan siyaasadda iyaga ayaa muxuu ahaa dastuurku siinaya iyaga ayaa xaq u leh waxa dawooyin wadanka soo galaya noocay yihiin dawooyinka kala duwan ee qaarna yihiin control drugs wax leeyahay ama dawooyinka muxuu ahaa sida khaaska ah loo ilaalinayo ama dawooyinka caadiga ah generic ah general muxuu ahaa medications ka iyo maca dawooyinkan hebelka ah aan ahayn kuwa muxuu ahaa clinical ka wasaaradda caafimaadka wada shaqeyntaasa naga dhaxaysa waxaanu jeenaynaa si dhaqso ah inay dawooyinka liiska noogu soo gudbiyaan annaguna shaqadeydii aanu gudano oo liiska dawooyinkii ka baxsan aanan waddanka u soo deynin kow liiska kuwa ku jirana aanu tayadooda baadhno annagoo insha allah si dhaqso ah muxuu ahaa u adeegsanayna qalabkii loogu talagalay dawooyinka lagu baareeyay ee labka uu ka mid yahay dawooyin baa dalka yimaada idinku amaamushaan oo tusaale ahaan warka haysaan mararka qaarna tusaale ahaan garoonka diyaaradaha oo kale berbero kale iyo goobaha kale kontaroolada laga soo galo kuwa idinku ah hubtaan mooyaane ma jiraan kuwo kale aanad warka haynin oo soo galo ku jira dalka dabcan way jiraan oo wadan walba mac wadamada hore u maray waxay leeyihiin wax leeyahay underground wax ka hooseeya muxuu ahaa nidaamka ama sifaha ay wadanku u soo galaan wax waxaas oo kootaraban inaguna aynu naqaano dawooyin aan soo marin meelahaas oo meelo kale soo mara oo xuduudada kale ka soo baxa way jiraan dawooyinkaas laakiin sida qurahe aanu u joojin karnay waxa weeye inaanu marka ugu horeysa kaga bilowno dawooyinka ganacsatada ka ganacsada dawooyinka inaanu muxuu ahaa waanu la sameeyna xiriir inaanu diiwaan gelino dawooyinka ay keenayaan wadanka aanu diiwaan gelino farmasiyada oo wasaaradda caafimaadka u diiwaan gashan iyagana aanu baaris ku sameeyno dabadeed aan ogaano dawooyinka soo gelaya inay yihiin kuwa noo diiwaan gashan iyo inaanay ahayn markaan ogaano inaanay ahayn dabadeed aanu baadhno hadhowna dabagal ku sameyno muxuu ahaa cidii ay ku cadaatay dawooyinka inay wadanka soo geliyeen oo dawooyinkaas oo muxuu ahaa tayadooduna waliba aan la hubin ama ay hooseyso ayaa naga shaqadeedu bilaabmaysa wasaaradda caafimaadka iyaduna rool bay ku leedahay waxa weeye inay nagala shaqeyso dawooyinkaas
عدة خاص كا لو قلت لك قلي أقول إنه كانان هدي سكر أي كسر قلنا دوين كنا يجونا أي محوها ده شقده دي لو قلت لك قلي أي كقب صدان هدي نقطة جناح سكا أما ليسن كقف قاد دو ذا يبين يقول لك قلنا نقطة وزارة محوها جناح سكا يجونا رول بكل هذاي مركب وده شقين تاجود إنه نقدر حيسو أيام مهمة أساسا مركب كوي رين كرنا إن دوين كان له هو ما هن دوين كلا ودك أوصل قلنا dowinka dalka yimaada ganacsatada iibineysa ee dalka keenaysa in maadaama muddo kooban xilka haysay haddana dadaalka inta aad muujisay wali ma jirtaa in aad ku guuleysateen qaar aad soo qabtaan ama ganacsato dowinka khaldan dalka keenaya way jiraan oo way badan yihiin oo maalin walba waan celinna qaar waan qabanaa qiso uun runaanti aanu ka wada shaqeynay oo ka dhacday madaarka maalidi sheegaya qisadaasi waxa ay dawo loogu talagalay muxuu aha xanuunka ama dawadan leeyahay codeine ee kaarjabinta ah dawadaas oo hadii siyaabo muxuu aha ama gacmo khaldan ay isticmaalaan loo isticmaali karo mandoriyal oo kale dawadaasi wadanka inta timaado ayaa laga dhoofin jiray wadankeena oo loo dhoofin jiray wadamada Yurub kamida dad baa ka ganacsan jiray wadamada Yurubkan waxa ku gali jirtay siyaabo tuuga ah oo muxuu aha oo drug dealing oo kale ah dadkii ka ganacsan jiray reer Soomaaliland ha waa la qabtay sharciga la mariyay hadda way xiran yihiin marka inta waanu qabanaa muxuu aha oo dadaalkii muxuu aha naguma yara laakiin kulli dadka ama waxyaabahan ama dadkan ka ganacsada ee sifaha muxuu aha sharci darada uga ganacsada mar walba iyagu way helayaan meel ay maraan laakiin kulli anagu waajib kana saarin waxa weeye inaanu meel walba adkeyno meel walba daba galo si aanu dawooyinkaas insha Allah aanu ugu joojino wadanka su'aashayda ugu dambeysa aan doonayo inaan ku idii gudoomiyo xawiye imika waxaad qabatay kulan sidaas sheegtay laba gudiyad ku magacowday bal labada gudi maxay qabanayaan xeerkayaga muxuu aha xeer number 68 2014 ayaa dhigaya inaanu anagu u xilsaaranahay inaanu sameyno heertayeed ama wax leeyahay standards heertayeedka qaabka loo sameeyo caalamkan waxa weeye in la helo gudiyo muxuu aha ka madax banaan hay'adii laakiin hay'adii ay u sameeyso muxuu aha support ama ay ka taageerto qaabkii ay heertayeedka u daraaseen lahayeen gudiyadaas oo ka kooban muxuu aha cid wal oo ay arintaas khusayso markaas maanta waxaanu hirgelinay tababar lagu tababaray laba gudiyo kala duwan qaabka heertayeedka loo sameeyo ee inta xag hoose looga soo bilaabo muxuu aha la gaarsiiyo heerkii ay miiska muxuu aha hay'adda soo saari lahaayeen heertayad dhameystiran oo dowladda Soomaaliland intaynu faafino lagu dhaqmo labada gudi waxay ahaayeen gudi shidaalka ah ama gudi leh petroleum standards committee iyo gudidii dawooyinka oo ah muxuu aha pharmaceuticals standards committee shaqadoodu waxa weeyaan in ay ku sameeyaan daraasad heerka heertayeedka Soomaaliland ay u baahan tahay Cabdiraxmaan su'aasha hore ee sandoonina ku waydiiyo xawii bulshada Soomaaliland gar ahaan ha noqoto bulshada caasimadda iyo kuwa kaleba waxay isticmaalaan dawooyinka dawooyinkana marka doktor soo qoro kale oo aad cadeyntoodi sidato iyo marka kale aan doktor soo qorin ay aad iska yibsanayso ama aad iska qaadanayso bal waxaad ka warantaa dawooyinkaasi goorta lagu talagalay dadku inay qaataan iyo sifaha ay u isticmaalaan iyo waliba khatarta ka dhalan karta marka dawooyinka laga hadlayo kelmadda dawo waxa lagu qeexaa waxa la yiraahdo wax kasta oo loo isticmaalo in xanuun lagaga hortago ama xanuun lagu daweeyo ama xanuun lagu shaybaaro tiyo loo eegayo qofka bini'aadamka isticmaalkan dawadan uu isticmaalayo ma tahay tii saxda ahayd mise maaha dawadu waxa weeyaan seef laba af leh waxay leedahay qayb wanaagsan iyo qayb xun qaybta wanaagsan waxaan idhaahnaa therapeutic effect ama efficacy baan idhaahnaa waa qaybtan wax taraysa qofka bini'aadamka daweynaysa qaybta xunna waxa la idhaahaa side effect ayaa la idhaahaa iyaduna waa qaybtan qofka bini'aadamka wax yeelaynaysa marka ma jirto dawo boqolkiiba boqol wax daweysa ma jirto dawo boqolkiiba boqol wax sababtaana ma jirto inta badan waxay ku xiran tahay in dawo kasta waxay leedahay qayb wanaagsan iyo qayb xun bay leedahay waxa la idhaahaa dawooyinka marka laga sheekeynayo waxa la idhaahaa dawo kasta waa sun sun kastaana waa dawo baa la yiraa xirfadlaha caafimaad isaga samaynaya sunta isaga dawo ka dhigaya ee xirfadlaha caafimaadku maaha inuu dawada sun ka dhiga maaha dawooyinka marka laga sheekeynayo laba qaybood waa weyn baa loo qaybiyaa qayb waxa la yiraa dhakhtar baa qora
magacooga waxa la yiraahdaa POM ama prescription of medication drugs qaybna waxa la yiraahdaa dhaqtarba looma baahna oo waxa la yiraahdaa OTC drugs baa la yiraahdaa marka labada qaybood aad bay u kala duwayeen wadankeena marka laga hadlayo ama Soomaaliland marka laga hadlayo ama dhulka Soomaalidu degta marka laga hadlayo way isku qasan yihiin dawooyinka dhaqtarku soo qoro iyo kuwa aan dhaqtarku soo qorin maadaama sharci adag aanu jirin maadaama urradii loogu talagalay si fiican aanay shaqadoodu u gudan maadaama dadka xirfada bartay ay aad u yaryihiin oo run ahaantii aanay badnayn waxyaabo badan ama caqabado badan baa iska jira dawooyinka marka labada qaybood ee loo qaybiyo qaybta dhaqtarka qoraya qaybta aanu dhaqtarka qorin haddaan tusaaleyaal ka soo qaadano dawooyinka dhakhaatiirtu qorayaan ee loo baahan yahay markasta qofka inuu dhaqtar u tago waxa ugu horeeya dawooyinka la yiraahdo antibiotics-ka ee lagu la tacaalo xanada ilaa maaragtay ee bakteeriyadu ay ka ka tahay waxa kamid ah xanada wadna xanuunka dawooyinka loo qoro xanadan caloosha iyo mindhicirka ku dhaca dawooyinka loo qoro xanuunka kansarka dawooyinka loo qoro dawooyinkaas ugu waaweyn kuwa u baahan in dhaqtar loo tago waxa kaloo jira dawooyin fara badan oo qofku aanu dhaqtarba u baahnayn inuu tago uu qaadan karo walow xadiga uu qaadan karaa ee xoog u yartahay ama aad loo yareeyo qofkii dawadii uu qaadan karaa dhaqtar la'aan laakiin farmasiyo dhan mar haran karo xadi badan ma qaadan karaa xadi yar ma qaadan karaa waxa ka mid ah dawooyinka la yiraahdo xanuun baabiyeyaasha sida paracetamol ibuprofen diclofenac siloxicap ka drugska ama dawooyinkaas ka mid ah waxa ka mid ah dawooyinkan loo isticmaalo ilmuhu markuu shubmo fuuq celinta la yiraahdo sida ORS oo kale waxa kamida dawooyinka calool istaaga qayb kamida waxa kamida fiitamiinada marka qofku isagoo dhaqtar u tagin uu qaadan kara laakiin xad yar buu qaadanaya hadaba marka laga hadlayo khataraha dawooyinka laba qaybood baa loo qaybiyaa waxaana dawo kasta waxay leedahay qayb wanaagsan iyo qayb xun qaybta xun ee dawooyinku ay leeyihiin ayaa hadana laba loo sii qaybiyaa qayb waxa la yiraahdaa side effect ama waa khatar yar oo dawada ka imanaysa qaybta kalena waxa la yiraahdaa adverse effect waa khatar weyn oo qofka bini'aadamka dawada u qaymanaysa haddii uu khataraha yar soo horaysiino waxa kamid ah dawooyin fara badan ay sameeyaan yalaalugo qaarkood sameeyaan matag qaarkood sameeyaan xasaasiyad qaarkood sameeyaan dawaxaad kuwaas waxa la yiraahdaa khataraha yaryar ee dawadu leedahay waxa jira khatar waaweyn oo dawooyinku ay sameeyaan tusaale ahaan waxaan tusaale u soo qaadanaynaa dawada la yiraahdo paracetamol oo dadkeenu inta badan ay aad u dhayalsadaan dawada qofka xoogga ah haduu qaato 24 saacadood habeenkii maalintii 8 xabo kaniin oo paracetamol qofkaasi haduu qaato wuxuu halis u yahay qofkaasi in beerku istaago shaqadii beerka istaagsa waxa la yiraahdaa hepatotoxicity walaal hadii shaqadii beerku istaagto beerku wuxuu ka mid ahaa shanta xubnood ee nolosha qofka bini'aadamka aanay ka maarmin oo beerku haduu dhinto qofkiina wuu dhimanayaa ka dhigan tahay nolol suurtagal ma aha marka waxa jira dawooyin badan oo beer xanuun sababa waxa jira dawooyin badan oo kaliya xanuun sababa ama nephrotoxicity waxa jira dawooyin badan oo la qabsado markaan leeyahay walaal la qabsanayo waxay ka dhigan tahay waa lagu saxraamaya qofkiina salaad ma tukan karo ama ma shaqaysan karo ama meel uma kalihi karo ilaa qofkii dawadii uu soo cuno waxa jira dawooyin fara badan oo jirka bini'aadamka gala oo uur jiifka waxyeelo gabadhu markay uur leedahay kale waxyeeli kara haday hooyo tahay waxa jira dawooyin badan oo waxyeela dumarku markay naas nuujinayaan caruurtooda kale waxyeelo ba jira marka khataraha dawooyinku ay leeyihiin aad bay u fara badan yihiin wadankeena marka laga hadlayana khatarahaasi dhamaantood way ka wada muuqdaan maxaa yeelay dadkii oo kiniinkii uu isticmaalaya sida cuntada oo kale maxaa yeelay sharci adag oo aan jirin aqoon darro badan waxaas oo dhan waxay ka qayb qaateen in dawooyinkii xoog loo isticmaalo khatartii dawooyinkuna marka xoog bay u sarreysaa waxaa jira dawooyin fara badan oo dadkeenu ay dhaylasadaan waliba dhalinyarta oo kale marka laga hadlayo qolyaha sportska sameeya ama kubadda ciyaaro ama jiim ha ciyaaro waxaa laga yaabaa qofku maadaama jimicsi badan intuu sameeyo murqadii jirkiisu xanuunaya wuxuu qaataa dawooyinka xanuun baabiyeyaasha waxay inta badan aad dhalinyartaan ugu arkaa dawada la yiraahdo ibuprofen waxaan aad ugu arkaa dawada la yiraahdo diclofenac paracetamol dawooyinkaas uu qaadanaya si xanuunka murqa uga baabiyo marka maalin kastuu kubad ciyaaro ama jiim qofkaas uu galo dawooyinkaas uu cunaya marka dawooyinkaas ugu dambeyn qofku waxay ku sameynayaan nephrotoxicity oo ah shaqadii kelida inay joojiyaan marka waxaa la yiraahdaa dawadu hadday shanta xubnood ee jirka bini'aadamka muhiimka wax yeesho waa dawo khatar waa beerka waa kelyaha waa sambabka waa wadnaha waa maskaxda shanta xubnood hadii dawadu wax yeesho waxaa la yiraahdaa waa dawo khatarteedu aad u badan tahay hadii inta aanay waxba yeelina waxaa la yiraahdaa waa dawo khatarteedu yar tahay
waxa kala dawooyinka dadkeenu xoog u qaataan kamida dawooyinka raganimada waxa jira dawooyin la yiraahdo sildenafil ama fiagra la yiraahdo oo iyaduna khatar badan runtii oo especially ragga waaweyn ay inta badan xoog u qaataan maalmaha dambe waxa dhalinyarta ay bilaabeen dawada markasta qof kasta inuu siinayno waxaynu ugu horeeyseena qofku wadna xanuun malee qofku kaliya xanuun malee waliba wadnaha aad loo eega waxa jira dad badan oo wadnuhu ku dhacsan yahay garaac wadnuhu ku hooseeyo dawadaana ciladeeda koobaad ama side effectiga koobaad ee dawadaasi leedahay waxa weeye inay dhiigga hoos u dhigto pressure-ka dhiigga ama cadaadiska dhiigga hoos u dhigaysa marka qofku haduu markii hore wadna xanuun lahaa dawadaasi uma wanaagsana waxaanay wax yeelaysaa wadnihiisa waxaana suurtagal ah si yar oo fudud qofka wadnuhu inuu istaago mooto qof leh uu ku dhaco marka waxa jira dhalinyaro badan iyo rag badan oo waayeel oo raganimo iska doona laakiin ugu dambeyn ay galaafato dawadaasi oo ay disho noloshoodii ayaa iyaguna runtii aad u badan oo wadankeena ku soo badanaya waxa kaloo muhiima dawooyinka qufaca oo iyaga laftigoodu dawooyin fara badan oo dadku ay qaataan laqabsi bay samaysaa sida dawada la yiraahdo codeyn oo kale ama fenlocodeyn oo kale dawooyinka marka muddo dheer la qaato jirka la qabsado iyaga laftigoodu marka dawooyinku aad bay u cilada badan yihiin run ahaantii marka ciladahaas waxaa loo kala saaraya cilada yaryar iyo cilada waaweyn bulshadeyda aan jecelahay waxaan soo jeedin lahaa marka dawada laga hadlayo waxa la yiraahdaa xabada iyo dawada marka la isbarbar dhigayo dawada xun baa la yiraahdaa sida ay xabadu dadka u layso oo hubku dadka u gumaado ayay dawaduna dadka u laysaa marka qof kastoo naftiisa la jecel ka qaba waxaan oran lahaa ha ku dhiiranin ama markasta ha isticmaalin dawo hadii aad dawo isticmaalaysid u tag dhakhtar dawada yaqaana oo qofka bini'aadamka xanuunkiisa si wanaagsan u soo saari kara waxaan kula talin lahaa inaanay farmasi kasta dawo ka qaadan waxaan kula talin lahaa inay jiraan siyaabo kale oo qofka bini'aadamka uu dawoobi karo oo dawo ahayn waxaa ka mid ah qofku jimicsi badan buu samayn karaa nadaafadu kor u qaadi karaa cunto dheeli tiran buu cuni karaa stresska ama walbahaarkii warwarku iska yarayn karaa siyaabo badanoo cibaadadu qofku badin karaa alkacabsigu qofku badin karaa siyaabo badanoo caafimaad loo raadiyo oo aan dawo ahayn ayaa jira run ahaantii waxaan kula talin lahaa dadkayga in dawadu ay tahay sun laga fogaado intii laga fogaan karo marka loo baahdo uun la qaato waxaan kula talin lahaa gaar ahaan hooyooyinka marka laga hadlayo caruurta ugu badan ee soo sumowda waa dadka ugu badan ee noogu yimaada isbitaalada iyo dhakhtarada noogu yimaada weeyaan marka waxaad arkaysaa ilmo yar oo dawo ku soo sumoobay dawada ama aabihiiba qaata ama hooyadiiba qaata ama qof faamiliga ka mid aba qaata dawooyinka caruurtu ay ku sumoobayaan in laga dheereeyo oo dawo kasta waxaa ku qoran hadhigin meel caruurtu gaadhayaan dawo kasta noocay doonta ahaatee way ku qoran tahay in dawooyinka meel gooniya lagu xafido waa muhiim in dawooyinka caruurta laga dheereeyo waa muhiim inaanay hooyooyinku caruurta ku oran hoo nacnaca markay caruurta dawada siinayaan waayo waxaa laga yaabaa markay ka maqantay inaan nacnacii kasii gaadhsiibii sooranaya waxaa laga yaabaa isna inuu ku sumoobaa suurtagala dawadii in runta loo sheego caruurta waa muhiim iyaga laftigoogu waad ku mahadsantahay la socoshada barnaamijkan daawade waxaan intaasi ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka arrin iyo adduun oo toddobaadkan idin ka imanaya magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan intaynu barnaamijkan barnaamij la mid a ku kulmi doono haddii allo awooda la raalli ka noqdo waa anigo maxamed faarax soo saaraha barnaamijka oo inikaga tegaya sida iyo ammaana allah.